ganacsadahooda oo la yiraahdo Falaxiyaanka Buuga ayaa muddo 20 sano iyo dheeraada ka dhumaalaysanay dacwada ogeyaasha maxkamadda Rwanda ee baaraya xasuuqi ka dhacay dalkaasi waxana waadeegsan jiray 28 magac oo been abuur ah iyo sidoo kale xidhiidh uu la lahaa qaar ka mid ah dadka ugu awooda badan ee qaaradda Afrika ninka 84 jirka ayaa muddo dhumaalaysiga ku jiray waxana dhamaaday dacwadii ay qaadisay maxkamadda caalamiga ee loo saaray xasuuqi dhacay 1994 laakiin kama dambaystay ayaa toddobaadkii hore waxaa laga soo qabtay guri uu deganaa oo ku yaala caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris halkaas oo uu muddo isku qarinayay waxana hawlgalkan haatan lagu soo qabtay oo qayb ka ahaa baaritaan uu mar labaad dib u bilaabay dacwadoogaha dambiyada dagaalka qaramada midoobay oo madax ka ahaa dacwadoogayaashii baarayay dambiyadii dagaalka ee aan ilaa iyo hadda laga gungaarin ee ka dhacay waddanka Rwanda wax yaruun kadib xasuuqi Kabuuga waxa uu baxsaday dalka Switzerland laakiin looma ogolaan inuu halkaasi dego waxana wararku tibaaxayaan inuu dib ugu soo noqday qaaradda Afrika halkaasi oo uu soo degay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo cadaymihii ninkaasi laga helay badankooda waxay farta ku fiiqayeen inuu ninkani joogo waddanka Kenya inkastoo mararka qaarna lagu arkay waddamada Madagaskar iyo sidoo kale Burundi laakiin hadii aad jeer wararka noocaasi ah waxa la heli jiray ninkaasi marka uu ka baxo halka uu degan yahay sidaasi awgeed hawlgalkan hadda lagu soo qabtay waxa uu ahaa mid sir ah oo ay iska kaashanayeen dad fara badan kaas oo dhinacyo badan lahaa meelo badanna ka socday ayuu yiri mid ka mid ah baarayaashu waxa uu hawlgalkan qaatay ugu yaraan 2 sanadood waxana ninka raadintiisa laga soo bilaabay halkii ugu wardambeysay oo ahayd Jarmalka oo 2007 uu qalliin ku galay baaritaana fiira dheer oo laga sameeyay khadka telefoonka iyo sidoo kale xogaha maaliyadeed ayaa ugu dambeyntii baarayaasha ku soo hagay caasimadda Brazil way adag tahay in la maleeyo sida uu ninkani ku soo galay Faransiiska iyo sidoo kale cidii gacan siinaysay ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda xuquuqda aadamaha laakiin arrinta la yaab kale ayaa ahayd in hay'adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ay sanado badan ku celcelinaysay in ninkan si xawli ah looga baaro waddanka Faransiiska dad ay jaar ahaayeen ayaa sheegay in ninka da'da ahi uu 3 ilaa 4 sano daris la ahaa Kabuuga haatan waxaa lagu xiray jeel ku yaala bartamaha Paris halkaasi oo uu ku jiri doono inta lagu wareejinayo hay'adda u xilsaaran maxkamadeyntiisa mid ka mid ah dacwadoogayaasha ayaa sheegay in toddobaad ama bilaa ay qaadan doonto xataa sanadba ay gaari karto inta ay bilaamas maxkamadeynta ninkaasi oo ka furmi doonta maxkamadda Heeg amaba magaalada Arusha ee dalka Tanzania halkaasi oo fadhiga maxkamaddu yahay dacwada qaadasa laakiin waxay qareenada Kabuuga sheegeen in uu door biday in lagu maxkamadeeyo Faransiiska dadkii ka badbaaday xasuuqaasi ayaa rajaynaya in aanay dib u dhicin cadaaladda ay dooni jireen in muddo oo ahayd in ninkaasi si dhaqsaha loo maxkamadeeyo Kabuuga oo ahaa ninka ka dambeeyay xasuuqi ka dhacay Rwanda 1994 waxaa la sheegaa inuu ahaa ninkii ugu hantida badnaa Rwanda wixii ka horeeyay xasuuqi 1994 waxa uu hantidiisa ka helay ganacsiga shaaha 70-aadyadii iyo sidoo kale ganacsiyo oo dalkaasi gudihiisa iyo dibadiisaba ku lahaa waxa ay aad isugu fiicnaayeen xisbigii xilligaasi hayay talada waddanka Rwanda ee MRND waxayna xidid ahaayeen madaxweynihii waddankaasi Rwanda waxaa lagu eedeeyay inuu ahaa ninkii lacagta ugu badan ku bixiyay xasuuqaasi ee qorsheeyay isagoo oo goobahii ganacsiga ka dhigay meelo laga qaado weerarada oo lacag lagu bixiyo waxa uu lahaa idaacad gaar loo leeyahay oo la yiraahdo RTLM oo lagu eedeeyay inay abaabushay qoomiyadda Hutu inay laayaan qoomiyadda Tutsiga Mareykanka ayaa ballan qaaday in abaalmarin dhan $5 milyan oo dollar la siin doono cidda soo hesha ninkaasi halka uu joogo xariirka Star Television Star Hargeysa.